taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka tirsan ururka 10aad ee kumandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi oo ciidamadan kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa sheegay in ciidankan loogu baahan yahay in ay dhowraan xuquuqda dalka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Dhinaca kale, taliyaha ayaa tilmaamay in askartu loogu baahan yahay inay yeeshtaan anshax ciidannimo. Waxaan u baahanahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen, kow asaga inaad Ilaahay inaad caabudaan oo salaadiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan, kadibna wixii aad ku dhaarateen oo ah dalkiina inaad daacadu noqotaan oo difaacdaan, insha allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabadceliyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran, si aad dalkiina iyo dadkiina iyo tababarkiinuba anfac u yeesho, waa inaad noqotaan askari dishabilin leh, waa inaad noqotaan askari waddani ah oo Soomaali ah, waa inaad ku soo kordhisaan ciidamada tababar, waa inaad magaca Gorgor oo raggii idinka horreeyay ay meel gaarsiiyeen adinkuna aad meel kale gaarsiisaan. Gorgor wuxuu ka mid yahay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, ay jecel yihiin waddankooda u dhinta, intii dhimatay oo magacaas ku dhimatay, intii dhimatay oo Ilaahay dartii u dhimatay waddankooda difaacayana Allah u naxariisto. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo waddankiina inaad labada u soo noqotaan, adinka oo diyaar u ah dalkiina iyo dadkiina inaad difaacdaan. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.